warbixin uu telefishinka soomaali cable ka diyaariyey ciidamada soomaaliyeed ee ay tababarka siiyaan dalalka ajnabiga ah iyo saameynta ay ku yeesheen ammaanka dalka Soomaaliya. warbixintan waxaa eegaya wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Ciise. Waa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre oo tababar u xiraya in ka badan 300 askari oo tababar ay siisay dowladda Imaaraadka Carabta kana mid noqonayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo badan oo tababare kala duwan ay siiyeen dalal kala duwan, haba ugu badnaadeen dalalka Ethiopia, Uganda, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale midowga Yurub. dad badan waxay aaminsan yihiin kala aragtida diwaanashaha tababarada ciidamada la siinayo ay keeni karto in ay ku kala aragtiyo duwanaadaan habdhaqankooda. annagoo u mahadcelinayna dowladda Imaaraadka oo tababarka idin siisay idinkuna soo dadaashay. arrinta aadka loo hadalhaya ee soo shaacbaxday toddobaadkan waxay ahayd markii la weerar lagu qaaday guriga senator Cabdi Xasan Cawaare Qeybdiid, taa oo dad badan ay ka dhiidhiyeen. qaar ka mid ah senatarada aqalka sare oo dood adag arrimahan ka yeesha ayaa qaba in aysan wanaagsaneen in ciidamo ay tababareen dowlado shisheeye oo ka amar qaata dowladahaas ay ku sii sugnaadaan gudaha Soomaaliya. arrinta ciidamada maanta sidkaas haddii ilaahay maanta naga badbaadiyey, ciidankaas iyo noocyada ciidamadaas dalka laga suuliyo hana la joojiyo. go-aankii ama xubinkii lala lahaa Imaaraadka ee xagga ku saabsanaana hala joojiyo, hala baabiiyo, si buuxda ha loo baabiiyo. amni wax cad waay, ciidamadu waa cadyihiin. ciidanka militarida waa la yaqaanaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, ciidanka ashuurta Soomaaliyeed waa la yaqaanaa. beryaha waxaa soo baxay marka ciidama yaalnimo ciidankan buu ahaa waa ciidanka Imaaraadka, kan buu ahaa waa ciidankii Beer Hubal amaama dowlad Soomaaliyeed baa nahay, mise dowlado kale lagu dhex shaqaysanayo? maya maya. ciidan la yidhaahdo Imaaraad oo Imaaraad ahoo halkan degan anagu ma naqaano. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waagii dowlad Soomaaliyeed jiri jirtay bari sanaadka waa lasoo toobari jiray, ruushka lagu soo toobari jiray, tamaana lagu soo toobari jiray, ciraaq baa lagu soo toobari jiray, masar baa lagu soo toobari jiray. marka lasoo toobarna Soomaaliya la wareegi jirtay markay yimaadaan, Soomaaliya la wareegi jirtay, taliskana waa la midan jiray. hadday boolis yimid, booliska way aadahayeen. hadday xoogga dalka Soomaaliyeed yimid, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed yay ka amar qaadanayeen. culimada Soomaaliyeed ayaa dhankooda arrintan ka hadlay, waxaana ay sheegeen in marnaba wax wanaagsan aysan ahayn in Soomaaliya ciidamadeeda tababaro kala duwan ay siiyaan dalal kala duwan. marna ma aqbali karnaba, sida sheekh u sheegay baan wada qabnaa, in ciidamo aan ciidan dowladeed ahayn oo aan istaan dowlad qabna oo aan taliyay military sheegan aan taliya gurad, yacni maarata cabdiweli jaamac gurad aan hoos imaanin, hadday boliis sheeganayaan aan hoos imaanin, taliya booliska hoos imaanin, haddayna mas-uud yihiin aan taliyana mas-uud hoos imaanin, dalkan inay bastoolad ku haystaan wax xaaran. ani waxaan arkaa inay tahay arrintaas arrin khaldan, suldada iyo qaranimada inay dhaawacaysaa, safaarad ciidan samaysan karta ma jirto. ciidamadaas waxaan leenahay si degdega ciidamada qaranka ha loogu wareejiyo, militariga ha loogu wareejiyo, hubka ay leeyihiin oo la leeyahay Imaaraad askarina Imaaraad dalkoodii hubka dalkooda u yaalla, laakiin dalkan hubka yaala waa in Soomaaliya gacanteeda uu ku jiraa oo lagu wareejiyo saacado weliba gudahood. haddaan hore loogu wareejin, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana amnigooda la ilaaliyo oo militarigu ay safaaradooda ku ilaaliyo arrimaha siyaasadda u yimidan kale ay qabsadaan, wax kalena faraha kala baxaan. haddaan culumo nahay wax kastoo faragelin anagu waa ka soo horjeednaa, gaar ahaan ciidamada. ciidan kasta oo dalkeena jooga waa inuu ahaadaa ciidan yacni ku shaqaynaya ujeedada dowladdeenna, hoos imaanaya maamulka dowladdeenna. wax kastoo la sameynayana waa inuu ahaadaa waxa maaragtay ciidan looga haysto dowladda Soomaaliyeed. laakiin ciidan dowladda Soomaaliyeed aan hoos imaanaynin oo wuxuu doono samaynaya, dee wax la aqbali karo runtii maaha. marka sida wax u jiraan way soo bixi doontaa waan isleeyahay runtii, laakiin marna maanu ma ogolaan karno in maaragtay dhexdeenna ciidamo u shaqeeya dowlado kale maaragtay ee Soomaaliya weliba yacni waa magaca Soomaali sheeganaya in dalka laga sameeya wax socon kara maaha. waxay ka hor imaanaysaaba maaragtay dowladnimada ka hor imaanaysaa iyo madax banaanida. qaar ka mid ah aqoonyahanada waxa ay qabaan in tababarada iyo luqadaha kala duwan ee lagu tababarayo ciidankaasi ugu yaraan ay keeni karto in isku dhac iyo kala hor imaansho ay dhex maraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. dhacdadii toddobaadkan ka dhacday magaalada Muqdisho ee sababtay hadalhaynta tababarka ciidamada dowladda ee dalalka shisheeye ay ka helaan ayaa arrintan keentay. ilaa iyo haddana ma jirto jawaab cad oo Imaaraadka Carabta ay bixiyeen oo ku aadan in la hadalhayo in ciidamo iyaga ay tababareen ay weerar ku qaadeen senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid.
محمد عيسى محمود صومالي كيبل تي في مقدشو.